وعادي إناد بقطها وعادي إناد أويدا وحكستا وعادي لكن إناد سليبتا وإنان نقن دوغ بدنا waxay yiraahdaan guul daradu ma aha doog guul daradu waa doog sababtoo ah markaad guul daraysato waad kacdaa haddana waad guul daraysataa waad kacdaa taasaa ku socodsiisa waana sida bini'aadamku u xoogan yihiin assalaamu calaykum ku soo dhawaada kanaalka Cabdicasiis Boorle waxaynu maanta ka hadli doonaa Maniiba Mazaari waxay ku dhalatay magaalada Rahim Yar Khan ee gobolka Punjab ee wadanka Pakistan sanadkii 1987 waxa ay waxbarashadeeda yaraantii ku qaadatay dugsiga Army Public School kadibna waxa ay ku biirtay college ku yaala magaaladeeda marka ay Maniiba ahayd da'da 18 jirka iyadoo aan waxbarashadii wali dhamaysan ayaa waalidkeed nin ku daray ninkaasna magaciisa waxa la oran jiray Khuraam Shahzad oo ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Pakistan iyadoo aan marnaba raali ka ahayn guurkaas sanadkii 2008 lamaanuhu waxa ay galeen shil kadib markii Khuraam oo gaari ku waday uu lulooday Khuraam gaariga waa uu ka booday laakiin nasiib darro Maniiba waxa soo gaaray dhaawacyo badan dhaawacyada waxa ka mid ahaa jabniin ku yimid gacanteeda midig iyo bowdada waxa kale oo dilaac ku yimid lafta kalxanta iyo lafta garabka feedhaha oo dhamina waa ay burbureen sida oo kale beerka iyo sanbabadana waxa soo gaadhay dhaawac culus laakiinse dhaawaca ka sii halista badnaa waxa uu ahaa dhaawac ka soo gaadhay laf dhabarteeda oo burburtay iyo xangulaha oo kala go'ay 2 bilood kadib dhakhtarkeedii ayaa u yimid waxaanu u sheegay waxa aan maqlay inaad doonayso inaad noqoto farshaxan laakiinse waxaan ku sidaa war xun kaasoo ah inaanan mar dambe wax rinjiyeyn doonin maalinkii ku xigay ayuu u yimid dhakhtarkeedii waxaanu ku yidhi dhaawaca ka soo gaadhay halbowluhu waa mid aad u culus mar dambana ma shaqayn doontid maalintii xigta ayaa dhakhtarkii u yimid una sheegay sidoo kale dhaawac culus ayaa ka soo gaadhay xangulaha sidaa awgeedna wax dambe ma dhali doontid kadibna waxaa loo gudbiyay cisbitaalka Aga Khan ee ku yaala Karachi qalliin ayaa halkaas loogu sameeyay laakiinse waxa ay noqotay paralysis ama curyaan ku socota gaadhi curyaan sanadkii 2015 waxa ay furniin ka dalbatay ninkeedii si kasta oo ay Maniiba u soo gaadhay nolosheeda dhaawacyo aad u badan iyo khatar culus haddana nolosheedii ma ay ka hadhin Maniiba waxa ay hore u sii wadatay nolosheedii waxa ay ka dhabaysay riyadeedii ahayd inay noqoto farshaxan iyada oo farshaxanimadeedii ku soo bandhigtay fagaarayaal badan oo caalami ah sidoo kale waxa ay noqotay dhiirigeliye caan ka ah dunida oo dhan sanadkii 2015 waxa ay ku guuleysatay abaalmarinta 100 dumarka ah ee ugu dhiirigelinta badan dunida sanadkii 2016 waxa ay ka mid noqotay 500 ee qof ee ugu saameynta badan dunida islaamka sanadkii 2017 waxa kale oo ay ku guuleysatay abaalmarino kale oo ka mid ahayd Karachi Brothers Award Maniiba si kastoo nolosheedu ay u adkaatay dhibaatooyin iyo culaysyo fara badan u soo waajiheen ismay dhiibin waxaana ay ku guuleysatay guulo fara badan iyadoo iminka caan ka ah dunida oo dhan